waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay barnaamij ay dhigeen boqolaal ka mid ah ardaydii oo socday imtixaanka shahaadiga dugsiga sare waxaana barnaamijka uu daba socday hadal dhawaan ka soo baxay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Gowdax Barre kaa oo ku aadanay in gabi ahaanba la joojiyay imtixaanka maadaama ardaydu ay helaan imtixaanka oo dhameystiran ardayda ayaa waxay barnaamijka ka sameeyeen inta u dhaxaysa taalada diljirka daasoon ilaa sayidka iyagoo dhaafi waayay taalada sayidka waxaana rasaas kor ugu furay ciidamada koofi guduud si loo kala yareeyo xilli mid kale hor laga abaabulayay kilometer 4 umar aan mikrofoonka la dhex qaaday ardayda sameeyeen barnaamijka ayaa waxay iga warramin dareenkooda waqish waanu istaajiyay taasi dooni mayn anaga imtixaanka inuu noo socdo at least allah dooyay yaa madaxweynaha farmaajiye la wasaaraha waxaa ka codsanaynaa inay wasiirka naga qabtaan imtixaanka inuu noo socdo afar maada noo dhiman afarteena maada aan si tartiib ku dhamaysano sida maa dooni karaan ku soo dhamaysano haddii kale saanay fowdu u soconaysaa allah tacaala barakaatu imtixaanka labaad wallaahi muqtaahir isin imtixaanka ma rabno mana kale doono barnaamijku wada duudhaafi waaye wallahi wuu kusanaanaa wallahi bilaadan imtixaankana meshan mustaqbalkeenu kurisan yahay waxaan leenahay barnaamijka haddaa joojiwaysisibka markii wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Gowdax Barre uu ku dhawaaqay go'aanka ah in la joojiyo imtixaanka ayaa waxaa ka dhashay kala aragti duwanaan dadka ah iyadoo qaarkood ay ku taageereen qaarna ay ka soo horjeesteen maadaama imtixaanka la helay ardayduna ay ka wada siman yihiin kan dadaalay oo dhexda xirtay iyo weliba midka danta iyo helada lahayn waa sida ay ku kala aragti duwan yihiin Cabdullaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani Star TV Muqdisho